Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada videogeenii afraad oo maalinlaha ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada videogan. Waxaan maanta revision ku samayn doonaa insha Allah dhowr currency oo yesterday aan ka hadalnay iyo kuwa maanta aan geli doono insha Allahu tacaala. Welibana ay u badan yihiin kuwo faa'iido aan ku jirno maasha Allah oo weli furan. Aan ka bilaabo USD Canadian. USD Canadian maasha Allah. Profit keenii hore waa kan alxamdulillah yesterday. So yesterday maasha Allah waa kaya qiimihii waa una siiya profit keenii dheereeda ahayd 665. So alxamdulillah up to here 660 up to here maasha Allah 105 pips profit. Waana aragtaan in alxamdulillah oo bilaabay qiimihii dhicitaanka oo hadda u marayo 1.3130. So marka qofkii sal ku jirana waa maasha Allah oo muxuu ahay faa'iido buu ka haystaa inaa qofku la socdo waa muhiim. So 1 hour haddaan ku fiirino waxaad aragtaa same area oo laga soo riday 13 Agosto buu mar kala taabtay kaasoo ahayd 1.3176. So wajeedid marka waa laba faa'iido waa up to here up iyo sell area. So 105 pips iyo qofkii ku jiro areadan oo kale ka galay 60 ilaa 50. So 20 ilaa 30 pips ku dhawaad waa u haystaa. So waxa waaye waa good profit waaye. Aan u tagno New Zealand USD isagana aan ku jirno yesterday. Waxaad aragtaa in hadda kasoo kabsanayno khasaarihii weli waan ku jirnaa laakiin muxuu hadda khasaarihin aad buu usoo yaraanayaa ilaa hadda 4 pips baan ku jiraa. Waa 82 areas baan kaga jiray laakiin alxamdulillah waa uu soo kabsaday waa ujeedaa waa uu soo kabsaday. Maasha Allah waana sugaynaa maanta in dollarka muxuu ahaa isbedel uu sameeyo maadaama news baa la sugayaa odaygii waa is hayaan Turkiga. So marka alxamdulillah Turkigana lacagtiisa kor bay usoo yar kacaysaa markii dhanka dollarka loo fiiriyo sababtoo ah madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku dhawaaqay in la iska dhaafo iPhone-ada iyo micnaha shirkadaha telefoonada oo Mareykanka laga leeyahay ay ku bedeshtaan shirkadaha waddanka Turkiga laga leeyahay telefoonada ay soo saartaan inay ku bedeshtaan lacago badan sarif leerada loo bedelinayo. So marka xoogaa percentage bay kor usoo kacday ilaa 4% bay kor usoo kacday lacagta leerada. Maasha Allah New Zealand USD waa isagana xaggaas waaye waan baygiisa ku jirnaa. Pound Australian isagana aan ku jirnay yesterday. Alxamdulillah waan sheegnay in sell areadaas ay tahay ilaa haddana alxamdulillah aan ka heyno faa'iido fiican 1.7630 up to here 100 waxaan keenaa 125 pips 1.7505 areas baan u marayaa. So inuu areadan kula laabto waa suurtagal. Areadaas waa inuu kula laabto waa suurtagal 1.7480. So today maanta waxaa jirto 6 saacadood kadib ilaa 7 saacadood kadib waxaa jirto news baa jiro. Newska haddii intaas uu dhaafi waayo London sessionka markii la furayo hadduu intaas dhaafi waayo profitkaaga up to here waa inaad keentaa ilaa 50 ilaa 60 pips. Hadda waa isoo dhaqaaqsan laakiin waa inaad soo dhaqaajisaa adiga. So this candle-kan waxaad aragtaa inuu within 1 hour ka hadda dhammaaday uu si fiican u booday oo kor u kacay fiiri. Waana Australian news baa soo baxay oo employment rate oo kor u kacay iyo unemployment rate kor u kacay employment change oo hoos u dhacay. So marka waxaad aragtaa within 1 hour gudihiisa dhaqdhaqaaq badan in kor iyo hoos loo socdo. So news baa soo baxay midna waa negative midna waa positive. So marka insha Allah mar walba profit fiican buu ka hayaa qofkii meeshan kor ka galay. Signalkan already waan bixinay qofkii ka faa'iidaystana good luck insha Allah. Aan fiirino Euro Australian isagana yesterday aan galnay. Euro Australian waa kana areadii 1.570
hadba qofba si waay maasha allah within 1 hour ka 4 hours ka hadda uu tagay laakiin within 1 hour kan hadda oo dhammaaday 20 before 12 minutes oo dhammaaday waxaad aragtaa qiimihii xitaa inuu ka dhex baxay suma jeeda uu gaaray ilaa 1.5718 so qofkii ka galay 18 pips within 1 hour buu weydiistay haddana waxaad aragtaa in qiimihii uu imaaday ilaa 1.5644 waa 80 pips gudihiisa inuu ku tegay 30 daqiiqo ilaa 20 minutes gudihiisa so marka waa employment change-ga yani employment rate-ka oo kor iyo hoos loo dhaqaajiyay suuqa oo Australia wax ka bedelay alxamdulillah already qofkii ka galay eridaas waa profit fiican buu ka waana sugeynaa up to here inuu gaaro 100 pips inuu gaaro waan rajeynaa insha allah aan ku laabto oilka isagana aan ku laabto oilkii yesterday waa kana qiimihii already aniga oo naga tuuray laakiin maxaad aragtaa news baa soo baxayo shalay aan sheegnay newskaas xalay markuu soo baxay qiimihii wax badan baa iska bedelay waa this area buu ku soo baxay qiimihii then waad aragtaa qiimihii within candlekan inuu zaid uga soo dhex baxay meesha waana negative oo soo baxay oilka so waxaad aragtaa qofkii eridaas oo kale ka dhawaado kale kasoo kale ama qofba oo psychologigiisa ama fursadiisa isaga u arkay inuu wax fiican ka hayo muxuu ahay 15 August soo dhacay 14 August buu kasoo dhacay 67 up to here 64 so waxaad aragtaa 350 ilaa 60 pips within 2 days gudaheeda waa 1 day and a half way so masha allah oilka aad bay u fiican tahay tradekeeda haddii aan fiirno signalka kale oo aan ku jirno waa euro New Zealand masha allah euro New Zealand isagana ilaa hadda dhaqaaq sidaas u weyn muusan sameyn wuxuu ku noqonayaa 1.73 inuusan dhaafin oo anagana aan ka galnay this area 1.7250 aan ka galnay so up to here hadda 6 pips oo waan keena oo faa'iido ah waxaan rajeynaa inuu kor u dhaqaaqo waxaa laga yaabaa inuu up to here uu ka dhaqaaqi waayo 1.731410 waxaan rajeynaa aniga insha allah 1.7370 areas inuu qaadno haddii uu ka dhex baxana insha allah loss baan sugeynaa waxaan ku jirnaa euro New Zealand oo furan waxaan kaloo ku jirnaa euro Australian waxaan kaloo ku jirnaa pound Australian allah mustacaan waxaan kaloo ku jirnaa USD Canadian oo sell ah welibana maanta news uu jiro insha allahu tacaala so iyo New Zealand USD oo isagana buy aan ku jirno oo stop loss aan ku jirno so insha allah ilaahay noo fududeeyo waxaan kaloo hadda aan fiirin doonaa insha allahu tacaala euro Canadian weliba maanta waxaa jiro euro Canadian baa jiro news ma u jiro laakiin aan fiirino insha allah down trade buu ku jira haddii aad u fiirsato xitaa haddii aad calaamadeysato tusaale intaan oo kale haddii aad ka calaamadeyso trendkan aan kalar kale aan mariyo down tradekan waxaad aragtaa qiimihii inuu ku jiro down trend inuu ku jiro so kor loo yara qaadi doono insha allah waxaan rajeynaa this area resistance area maadaama uu soo jebiyey inuu hadda resistance ka dhigto balse hadduu ka dhex baxo inuu gaaraan rajeynaa insha allah up to here inuu gaaro baan rajeynaa after that qiimihii inuu sidaas u soo dhaco soo ma jeedaan so tomorrow baa Canadian jiro insha allah I think inuu qiimaha up to here uu gaaro laakiin mar walba London session euroda si fiican bay u kala cadaan doontaa waa kana area this area resistance area
wait until aad aragto candle fiican oo ku tusiya sell signal. So ma dhihi karno hadda sell aan hore ka galno maadaama uu candlekii socdo qiimihii uu socdo loss kama bilaabi karto. So marka wait up to here markaad aragto inuu soo noqdo aan rajeynayna after that baa galaysaa insha allahu tacaala. waxaan idinka rajeynayaa isagana idin rajeynayaa inaad guul uu ku dhamaado insha allah. aan fiirino euro USD isagana euro USD masha allah sorry 1 minute. Euro USD masha allah waa u socdaa 1.1373. so this area yesterday waxaan lahanay this area buu yaalay haddii aan dailiga aan idinku cadeeyo xitaa si clear ah arkana ilaa hadda waan taaganahay masha allah. waa u imaaday waa una ka dhaqaaqay meesha aan ka sugaynay waa u imaaday waana u socdaa hadda masha allah. waa kana qiimihii waana u socdaa. waa tii shalay aan dhahnay aniga buy limitkeyga waan ka masaxayaa waan ka warsugayaa maadaama trade badan ay ii furan yihiin. waa kana waa u dhaqaaqay masha allah 1.29 wuxuu imaaday 1.29 97 98 areas buu imaaday. so waxaad aragtaa 1.1373 inuu up to here socdo uu gaaray 1.1386. so marka waxaan kaloo dhihi karnaa dollarka maanta intuusan soo bixin waa ka warsugi kartaa euro USD waa signal fiican way haddii inta London session uu ku furo qiimaha euroda inay hoos u soo dhacdo. after that newska caawada soo bixi doono fiidka marka xagga hindiga uu tahay maqribadii Soomaaliya uu tahay 9 saac iyo barka insha allah in qiimihii uu hadduu hoos u soo dhawo newska oo negative u noqdo dollarka insha allah. euroda waxaan rajeynaynaa inay sidan sameyso insha allah xoogaa hoos yara imaato after that ee kor dhaqaaqo insha allah. so maybe up to here 1.146 inay meelahaas gaarto. haddii kale in qiimahan uu sidiisa ku socdo up to here uusan istaagin 1.428 ilaa 30 uu gaaro then qiimihii lasoo rido qiimihii uu soo jibiyo ama up to here uu gaaro. laakiin mar walbo waxaa noo furan intana waxaa nooga furan sell signal insha allah intana waxaa nooga furan buy signal hadduu supporting uu ishto. so marka waxaan idin rajeynayaa isagana sidoo kale guul baa idinkaga rajeynayaa. waxaa kaloo jiro pound baa jiro sidaan sheegay bacdaati 7 saac ilaa 6 saacadood kadib kusoo bixi doono newskiisa. pound iyo dollar baa jiro maanta insha allah labadooda waxaan ka rajeynaynaa guul. marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waad ku mahadsantihiin daawashada videogan. please subscribe like comment and share. waa anigoo Sikriye ku magac dheer Xarbaawi mahadsanidin.